السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحاب تخيمه بدن ادي هذا الاسلام ملكست دافع عالم اكل جوكتين ما انت محاني ولا ما انت وحاني ودنا برنامج انغ ود سوغيسين ان مود انغ سوغيسين برنامج كاش اول دها اوبن تشالنج وما هي اوبن تشالنج حساس وما سنت هاي اوبن تشالنج وبرنامج حساب بدن او جمعه ولا شانل كان كبخي دونه سده مغا برنامج هو هي واترتن فرن ام تشالنج فرن waxaa lagu tartami doonaa waxyaabo kala duwan jumcaha ugu horeeyo hadii aad nasiib yeelato waxaa lagu tartami doonaa barnaamij ay u magac darnay open challenge qaybka ah oo qofku halkaan uu cunayo sida aad u jeedaan waa ukun waa 15 xabbo 15 xabbo inta ay tahay awooddaada hadii aad cunto 9 xabbo awooddaada ay tahay waxaad cuni doontaa 9 xabbo oo aan 9+1 9 xabbo oo bisil ee hal hab oo aan bislayn oo ayriin ah waa ukun ama beed sidaad u taqaano egg marka sidaa daraadeed barnaamijkaas waa taxane jimca walba ayuu bixi doonaa asxaabta oo rajaynays ama jacal inay ka faa'iideystaan barnaamijkan open challenge oo ni fudayn qof walba oo u furin yahay xataa wiilal gabdho inta buu wada furin fursad ugu weyn waxa haysta maadaama macalinka jimka uu fadhiyo dhalinyarada jimka حساس سيلة ثانية أتي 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 أنا أنت جيم أكون مكتيل الشيخ وحوى حدا كعيس مركا أكون تحوى أنا أنت أدي وجعلي إن مركا يا لمو قال برنامج كان أوبن تشالنج قيرا على مترتم الدورو ما أهن أكون وكليا هدي أذن عنين أم بعد دلين كيل شعلين وحاجر الدورو قيب موسكا وحاجر الدورو قيب راشين عليك الدورة وحاجر الدورو قيب markaasi aan hadda idin qarnayo aan leeyahay waa qaybo kuwan ka sii farxad badan dhamaantood waa tabartaada tabartaada tabartiin iyo nin ciilin marka nin walba tabartiisa ku tashan haddo ilaa idmo barnaamijkan saahoran ugu bishaan taxano naqana jimco walba channelkana ka daawad doonta haddo ilaa idmo su-aasha ugu badan ee nala weydiin jir waxay ahayd intii aan aada ugu mashquulay barnaamijka baaday goobka mudsubaadilintir aaway madadaaladii aaway barnaamijkii hasaawaha toosan isagana waa bilaabi doonaa oo liis badan ayaan ka hayaa laakiin kan jimcaha oo keliya ayuu bixi doonaa waana qayb maadaama dhalinyaro ay ku xiran tahay channelka dad meedaalada jecel ay ku xiran yihiin in open challenge ay kaga faa'iideystaan soo bandhigidda hibadooda islamarkaana ay guuleystaan barnaamijka abaalmarin uu leeyahay abaalmarin dabcan abaalmarin wuxuu leeyahay oo cajiib ah qof walba oo ku guuleysto barnaamijka open challenge wuxuu helaa abaalmarin oo farxaa haduu ilaa idin waxaa ka warin sheegayaa guuleystaha wuu soo laablaaban karaa laakiin laga guuleysto maasalaam marka laakiin toos ma uu baxaayo laakiin muddo kadib oo soo laaban doona ado ilaa idin qaybta ugu horeyso mala yaaba xasasa maadaama aa taay naadag inaad tartamto mala yaaba walaa horta waa laga yaaba inaad tartamo haddii oo yani tartamayaasha qaar ka mid ah hadday yani dhahaan xasaasi aan rabna inaan la tartamno dabcan diyaar qofka guuleystay wuxuu codsan karaa qof walba uu isleeyahay waa la tartami kartaa tan kale haddii aad rabto in barnaamijka aad qayb ka noqoto maxaa samaynayaa haddii aad danaynayso inaad barnaamijka qayb aa ka noqotid shaashada lambarka nigu qoran aad naga soo xiriiri kartin haddu ilaa idin lambarkaas oo keliya gaaro ah barnaamijka open challenge lambarkaasi waa lambar khaas waa open challenge keliya waxaad ka soo wici kartaa barnaamijka open challenge oo ah waan rabaa inaan tartamo waan isdiiwaangelinayaa waxaana kugu soo dhaweynayo ustaad xasaasi yaala ma ogaanin barnaamijkan open challenge mid kale waxaa niga codsanaa in loo marayn barnaamijkan oo xaalaha asiga oo baafinta ma ahan lambarkan hoos ku qoran waxa waa open challenge dhalinyarta doonayso inay ka qayb galaan tartankan keliyaas oo ah u fasaxan inay soo wacaan barnaamijkan ma ahan midka oo baafinta yaa laisku khaldin kan baafinta ee barnaamijkan open challenge waxaa kaloo soo codsan kartaa haddii aad rabtid inaad waxyaabo kale oo aad jeceshahay aad ku tartanto dadaa waxay codsanayaan inay brosi ku tartamaan dadaa waxay codsan doonaa inay biitsi ku tartamaan